عبد الرحمن الشيخ فرح والله شنو ما دار هاي هو صعب كدب كانو غيست وحا ويا دبكي دولتي هوره كجيري تعدي الدرا وان غيستي او دولتنا دوني عفدنا وان دونيا عديا ان غيستو حكم كميدا والي امري هرتونو وحالي امري رقي مسؤول كا ميش جوغي كوشندي ولي انو اسكاي وحو ما حكمين وما بحبنانان الحكومة ما ولي ها هاين مر هاي حكومة أي سنة مر حكومة يي بالكي إلك عسى مر هاي حكومة عين كي كلام حوا أدو رجاسة حكومة هجان كي يمشي هجان شكر بوا أفر يا تكس على نبونا دمانشل شكر بوا أنا شوالي ولي باتي أنا حرن ولي حرب كم بحبه waxa kalena waxaan waxaa sii dadka sida u dhaama umbay ahayd anu cabsi uma lihi ni sharci anu dhibka waan ku sameeyay dhibka dadka amarku baan qaadanay biyaha geli hadii la dho waa gelinay wixii ku sameey la dho waan ku sameeyay kuwii dabka waa loo wada dhannaa macaa hogaamiyaha macaajirka muuna joogno hogaamiyaha la joogay dad baan baa lahaa waa la wada dhannaa نين وحل وعدينه أو صدق نين وصاحب بدي يكون عدينه يوم بعد إلى إن بنا وح على قف بلا علمي وضب روح بلا علمي إنه كريدة وغلط و بعد ما توين ويان مركب كعبسين بعد أنا كعبسين إني مركب عرنت أنا لها أنا لها عرنت أنا لها وان قاتي هذا الشعب كيانا ما أنت عن شيء الكب حيين اللي جب الدليينه وحال يجيب الدليل وان تذكين تام وذاك عم ريما عن كل عافية هدان بين قلي أي هدان ربع شقذيني واليجيب الدليل عافية يعني اللي يجيب الدليل وان دوني مال مال دبا تب بدن بهذا أنا ضروري تمس أنا حق عين كتشوف بس سو سنة بتي كل مبدين فإذا هنا لا هالو أنت شقيني أنت حنا أنت حنا ما أنا بنت دعحبور بانكو كرانو سجل ترانو دعحبور يمت dadka dhibaatada loo geysanayeen waxay u badnaayeen dadka dhagax buurka ka imanayay umba badnaa waa hebel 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 umba la garanayo umbeenahay marka waxa weeyaan dhibaato iska socoto dabayla ayaa ahayd annaga qofkii haddii lagu xukumo waxa sameey haddii lagu dhahana oo sameyn weydina waa lagu dhibaataynay waxa waa inaad qasab ku samaysidde haddii kale dhibaatada waa kugu daraan aniga waxa weeyaan waxyaalaha ka mid ah ee lagu sameeyo waxyaalo la soo koobi kara maaha waa dadka shacabka oo soo dadkii dalka lahaa maaha soo dadkanagi maaha soo dadkii dadkeenan lahaa maaha maxaa sidan loogu galaya dadhaad ma jirto mas-uul weliba hogaamada iyo koojinada kooshigu lacag buu ku bixin jiray asugu inuu waddanka u baabiyo uu dhibaateeyo lacag buu ku bixin jirayba waa ninkii ilka casa loo odhan jiray ilka casa ninkii loo odhan jiray ninka dowladdu intay aragtay ayaa bannaanka ka martaa annagana waa ina haysataa sharciyata lahigu anu marka madaxweyne waxaan gebigeyga afar sano oo kumbaleeda hadda ma shaqaynin aana shaqaynina haddana dembiyadii dadka shacabka dembigoodii yaa la ii soo xiray waana ku alxamdulilaysanaya haddana waxaan ka codsanaynaa shacabkanaga iyo dowladanaduba inayna cabfido yaan ku codsanaynaa marka saaga dhibkuna dhib la sheegi karaya maa dhibkii meesha ka jiray aniga ama afkaaga haysan bay ahayd ama day dhibaataydan bay ahayd anigu caloosheeda dhan way tolan tahay dhaawacaan kusoo maray xitaa xaggii makalaakiyaaga wax haddana anigoo saasaba lii dilayay oo jeelka dhexdiisa afar jeer baa lagu dhex dilay way ogaayeen asuub oo dhanna yaa marka waxa weeyaan kola xilnaado iyo kolay dilon bay ahayd dhibaatadii ugu weyneed ma aragtay adduunka dhibkii iigu badnaa tigreega dhibkii iga soo marabeed kii labaad ee ka sii bensiina kan buu ahaa deegaanka marka dhibaatada aada u waaweyn waa ay soo mareen marka dhibku may kuma jiri aanu gaari bismillah qof anu ninna gaari kuma jirin mana arkaynin gol bismillah qof bilaadma gaari see loogu jiidi muxuu yahay kumana jiidin mana ogeyn mana arag dhibaato laakiin way ka dhacaysa jeelka xunxun way ka dhacayeen anugu intaan joogay madaxweyne been kuu sheegi maayo carabkan wuu engegi iyo dharqaal wuu engegi weeyaan berri waa la dhimani laakiin intaan joogay
wax kubsi iyo wax fool xuma iyo wax midna kama dhicin kamana dhicin yaa lagu sameynta soo dadka imaa dadka lagu sameynayo xaggeen aanu u noolaanay garaasba fiid laagarna la xisbi la dhahay ki cabdinuur aha ninka cabdinuur aha ninka arrintiisu way soo noqotaa adeero arrintaas madaxweynaha hortiisina wa dhacaan doonay wali waa arrintan ku xiranahay ninka cabdinuur waa naloo keenay markii naloo keenayna beerbeer sabootigii waa naloo keenay markii naloo keenana waxaa la yiri cabdulaahi toobiya intuu noo yimid waxaa la yiri weliba iyo rag kale yaa la kaxay gudhibka geeyay waan geynay asagiyo nin kale iyo nin kale caay markaa gudhibkii aan geynayna waan ka soo tagnay nin kale meel intuu wax naloogu sheego la yii booboyin baa ku aasanyaan soo tagnay markaan soo tagnayna sideed nin intaan u quur waayo oo saddexna afarna asluub tahay afar niyu booliisa anu gacantayda waxa aan ku arko mooyaan wax ciidanka mama aaminsaneenba marka afar ninoo asluub iyo afar ninoo niyu booliis yaan kaga soo tegay waan tagnay waa lixdii saac weeyaan waxaan ku maqnay shaqo ku maqnayn oo meelaha aan wax xiriirinayno xitaa cabdulaahi toobiyo dad aan wax baadhbaarinay waxaan nibid tobankii saac baan nibid tobankii saac markaan ibidna waa weli lama keeninba waraawey maan ku yidhi ciidankii halkii joog waan soo caro gidhibkii wiilashii oo hal nin ag fadhiya yaanu ti waraawe ninkii kale nimankii amarajaagaaanto noo yimaadeen yay naga qaateen eegata way joogaane intay noo yimaadeen bay naga qaateen oo saalanka qaato soo fulaya gaadhiga waan israacnay shiina nin la dhihi jiray iyo iyo laba nin oo kale yaa ahaayeen markaan raacan markay soo raaceen wiilashii jeelkii aan nimid war ninkii ma la keenay haa balaag hadda madaxweyne war ninkii ma la keenay haa waa la keenay bas waan iska saxay aroorti markay salaadu dilacay salaadu way dilacsadeen oo ruux oo toban saaca manibay ahayd lix saacna waan kaga tegay yaa la itoosiye waxaa lagu yiri ninkii wuu nafaxay ninkii wuu nafaxay markii lii dee nin qof bilaadno dee sideedii nin ee mas-uulka ahayd unbaa uun inta laiskuu kaa yeeray unbaa xogtoodii la qaaday sideedii nin sideedii ninna waa loo xidhay waa loo ciqaabay anugu shaqo kuma lahayn madaxweyne saasay arrintaas taa horta waxa weeyaan may waxa weeyaan waxaan horta madaxweyne anaga sameynay waxaan ciddii samaynaysay annaga aabba u ahayn inta kalena way carartay shabaxay waxa weeyaan istifaacay ninka anigu waan weydiiyey anigu xilliga maanan ku jirin ee systemku maanan ku jirin waxaan ku jiray ciidan baan ahaa shabaxay arrintan waan weydiiyey anigu ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheego baan ku yidhi aniga wuxuu igu yidhi cabdulaahi toobiya ya xilliga hoggaan ah cabdulaahi toobiya amar kalahaa buu igu yidhi amarka ya xilliga hoggaan ah cabdulaahi toobiya amar kalahaa buu igu yidhi amarka cabdulaahi toobiya ayaa lahaa buu yidhi ilaahay kitaab baan ku marin baan ku yidhi ciddii ninkaa maaragtay cabdulaahi toobiya ayaa lahaa buu yidhi ilaahay kitaab baan ku marin baan ku yidhi ciddii ninkaa maaragtay sheeg baan ku yidhi ilahay wuxuu kugu ogyahay wuxuu yidhi amarka cabdulaahi toobiya ii yimid ninka markii laga keenay kadib cabdulaahi toobiya yidhi buu yidhi qaad geegi saddex nin oo kale niman ma raajaaha jiray oo xilligaa nin shine la dhihi jirayo khaalid ninkii la dhihi jiray ninka khaalid la dhihi jiray kismaayo xilligii dambe tegi jiray yaa jiray nimankaa iyo cabdulaahi toobiya waa socda ii yimid qaad bay dhaheen gidhibkaan geenay buu ninku horta saasuu ku dhintay amarkiisuna saasuu ahaa su aniga ii sheegay wax ilaahay aniga ilaahay baa naga og su aniga ii sheegay saas ahayd anigu madaxweyne hal baan ku leehay madaxweyne middaan ugu soo noqdo waxa weeyaan war dembigii ciddii gashay maanta annagaa ka joogna dembigii ciddii shacabka ka gashay iyo deegaan ka gashay annagaa ka joogne annaguna waxaan oga soo harnay muwaadinnimo iyo ciddii maanta ciddii qabsataba kii shalhay inaad arki weeye kana waa inaad arki haddaan dembi gelayna waa laga tallaabo qaadi sharciga wax ka weynna ma jiro madaxweyne waxaan ku leeyahay maanta annaga ka joogne cafis gudbixiyo cafisna sii ilaahay baan dembiga ka gallay shacabkanaga baan ka gallay